أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنين كسر دوا هذا ورك صباحني مع أعلن سيدي ميديا فضلا هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار وميل كفر دا وررك يقدم بيه واس صباحني مثل هذا أخذ بحساسي يعني نوصو صعدو فضلا نلا تشوك حق حساسي خلاف حق نوصو كلا دحقل الروبل يما هدي قولت waxa soo baxay warar sheegay in khilaaf xoogan oo ka dhex taagan yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo ku xigeenkiisa mahdi guuleed qadar oo saaxiib dhow la ah madaxweyne farmaajo arintan ayaa laga ogaaday xubna ka tirsan wasiirada iyagoo sheegay in xaaladda ay sababtay in kulamo dhici lahaa la hakiyay madaxweynaha dalka maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu hadda ku maqan yahay halka gaarista khilaafkaasi isla markaasina waxa uu doonayaa inuu labadaas qofood isku soo dhaweeyo وزير الدولة حفيز كرئيس الوزراء عبد الحكيم حسن أشكر أيا لوح الساري إنه نقض مسؤول كحكومة وقابل سنان دون الدورة شوين كيحرير كهيئة ذاها كرئيس الدولة الفدرالية الصومالية دتك قار أيا كشيء إن ما هذه قولة دون يا إن جداسي السجل الله إكمله أما وزير كأرمها جدها جنرال مختار حسين أفرح مانجر تقلاف كود السامين شقده أي كيالة تيوا حرقوف تسياسة الرابل إيه ما هذه قولة sigistaba haate madaxweena farmaajo ayaa iminka arintaasi kursi gaaban ugu fadhiistay isla markaasina waxa uu doonayaa labadooda in ay si nabad ah ku wada shaqeeyaan wixii waray ku soo kordho khilaafka labadaasi mas'uul dib ka daawo calan sida media dhinaca kale muxuu yahay hubka culus iyo rasaasta ay ka hortagtay dawladda Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ka hortagtay hub iyo rasaas la doonayay in shis sharci darro ay dalka lagu soo geliyo waxaana arintaasi faahfaahiyay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hubka uu yahay mid aad u culus isla markaana la doonayo in mar labaad lagu burburiyo dalka Soomaaliya Dubbe ayaa tilmaamay in hubka oo ah mid farab badan in xuduudaha laga soo qalqal geliyo wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan ogolaan doonin in dalka la burburiyo duulaamadu way farab badan yihiin xitaa waxaa jira hub culus oo la doonayay in xuduudaha oo dhan laga soo qalqal geliyo dalka 1991 ayuu burburay mar dambe ma ogolaanayno annagoo nool oo taagan in hub lagu burburiyo oo banaanka la keeno ayuu yiri wasiir Cismaan Dubbe sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ay wadaan baaritaano dheeraad ah isla markaasina la xisaabtamayaan cid kasta oo ku hawlaneed hubkaasi sharciga darrada ah ee dalka la soo gelinayo hubka aan sheegayno ma ahan wax fudud waa hub aad u culus oo la rabay in dalka mar labaad lagu qarxiyo waa ku daba jirnaa waana lagu xisaabtamayaa sharcigana waa la horgeynayaa ayuu yiri wasiirka warfaafinta Soomaaliya hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dawladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay in hubka ay ka hortagtay ay isku baheysteen inay dalka soo geliyaan hay'ado ajnabi ah iyo dalal shisheeye iyo dad Soomaali ah balse ay fashiliyeen laamaha amaanka dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo dib u fasaxday jaadkii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in la fasaxay jaad walba oo dalka la keeni jiray wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in ay waajib tahay in la qaato helaysinka keenista qaadka ee dowladda wuxuuna sheegay Beyle in dowladdu ay diidan tahay in dalka la keeno jaad la soo marsiiyo meelo aan habboonayn horey ayay dowladda Soomaaliya waxay ay u joojisay qaadka laga keeni jiray dalka gaar ahaan midka ka imaan jiray Kenya iyadoo dad badan ay arintaasi ku sheegeen inay tahay mid siyaasadeed ganacsatada jaadka ee dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya ayaa dhowr mar dalbaday in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jaadka fasaxdo si la mid ah qaadka Itoobiya Soomaaliya si caadi ah loo keeno si kastaba ha ahaatee wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa iminka ku dhawaaqay in jaadka dalka la keeni karo laakiin laysinka uga horeyn la qaato fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah filla Soomaaliya oo heegan gelisay iyo afganbi laga cabsi qabo kadib markii ay shaki xoogan halkaasi ka muujisay ciidamada koofi guduudda ee ilaaliya madaxtooyada ayaa heegan la geliyay caawa ilaa maanta ilaa berito dhaqdhaqaaqyo cabsi ahi ayaa ka jira magaalada Muqdisho iyadoo afganbi inuu dhaco laga cabsi qabo sida ay sheegayaan dadka qaarkood madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidanka ilaaliya ee koofi guduudda la sheegay in heegan la geliyay xalay ilaa maanta si looga hortago wax kasta oo amni darro abuuri kara berri waxay ku beegantahay 26-ka Janaayo waxaa 30 sano laga joogaa 1991 xilligaasi oo dowladdii gacanka ahayd ee meesha laga tuuray waxaa marxuum Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay oo dalka 22 sano xukumeeyay uu haystay ciidan awood badan haddana USC ayaa afganbi ku sameeystay isla markaasina xilki ka tuurtay dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faalooda waxay ku baaqayaan in doorashada la qabto oo dalka iyo dadka loo naxo
marka loo eego awoodda dawladda hadda jirta ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hoggaamiyo waa ay ka feejigan tahay wax kasta oo liiqaya wax kasta oo inqilaab keeni kara inkastoo wax walba dhici karaan maadaama doorashadii nagu fowds leedahay isla markaasina 14 cisho oo keliya u harsan tahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo haddii doorashada uu boobo wax kasta waa ay dhici karaan ciidamadii markii hore awoodda badnaa ee maxamed siyaad barre haystay iminka dawladda ma haysato mucaaradka wax kasta waa laga filan karaa si kastaba ha ahaatee ciidamada koofi guduudda loo yaqaano ee ilaaliya madaxtooyada ayaa heegan la geliyay isla markaasina waddooyin kasta ee soo gala madaxtooyada gebi ahaanba ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa la wareegay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dagaalkii beled xaaway ciidamada dawladda oo guulo waaweyn ka sheegtay waxaa soo dhammaaday dagaalkii in ka badan 10 saacadood ka socday magaalada beled xaaway ee dhacda xadka labada dal ee soomaaliya iyo kenya dagaalka oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isku jira dagaalka oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu bilowday kadib markii ay beled xaawo soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa jubbaland oo ka soo ruqansaday gudaha kenya wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayeen ciidamada soo weeraray beled xaawo waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ku dhintay 20 qof oo isugu jira labada dhinac ee dagaalamaya iyo dadka shacabka ahi qaar ka mid ah madaafiicda ay adeegsanayeen ciidamada dagaalamaya waxay sababeen dhimashada 5 caruur ahi oo wada dhashay iyo dhaawaca hooyadood iyadoo qoyskaasi uu ka badbaaday aabaha oo xilligaasi ka maqnaa guriga sidoo kale dhaawacyada ayaa la sheegay inay ka badan yihiin 30 waxayna ciidamada dawladda sheegteen inay qabsadeen gawaari dagaal iyo maxaabiis ciidan oo ay tiro ahaan ku sheegeen 100 askari ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dawladda ciidamada dawladda ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya magaalada beled xaawo waxayna ka adkaadeen oo ay iska caabiyeen ciidamadii wasiir janan haatanna waxaa magaalada laga soo sheegayaa inay xaaladeeda degan tahay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya oo ka hadashay ayaa sheegtay in ciidamadaasi dowladda kenya laga soo adeejiyey warar qaar ayaa sheegaya in ciidamada kenyatiga ah ee qoryaha qaarkood u soo dhiibeen ciidamadii dagaalamayay dhinaca kale dowladda kenya oo war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii beled xaawo dowladda kenya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii xalay ilaa saakay ka dhacay magaalada beled xaawo ee gobolka gedo kuwaasi oo dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay inay ciidanka dowladda ku soo qaadeen jabhadda fallaago ahay oo ay soo hubaysay kenya wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa qoraal ay u dirtay guddoomiyaha midowda afrika ku sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda gaar ahaan magaalada beled xaawo ee gobolka gedo kenya waxay sheegtay in dagaalka uu u muuqdo inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulka jubbaland kenya ayaa intaasi ku dartay in walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalka uu dhaliyo barakac dadka shacabka uuna horseedo qaxooti badan oo magangelyo doon ahi oo soo gala dalka kenya taasi oo ka sii dari karta xaaladda markii horeba xumeyd ee soomaaliya iyo xerooyinka qaxootiga kenya waxay sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay in haddii dagaalka uu sii socdo in xaaladda ay sii xasilooni darayn karto gobolka isla markaasina adkayn karto xaaladda amni dib u dhacna u keeni karta guulihii laga gaaray dagaalka argagixisada kenya ayaa si rasmi ah qoraalkani ugu jawaabin eedaynta dowladda soomaaliya ee ah inay kenya soo hubaysay jabhadda fallaagada ahi wasiirka warfaafinta soomaaliya ayaa yidhi waxaa si adag u cambaaraynaynaa duulaankaasi gardarrada ahi ee laga soo abaabulay gudaha dalka kenya taas oo khilaafsan maslaxadda nabadda kuwada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerka caalamiga ahi ee ku dhisan isxaq dhowrka iyo ilaalinta madax bannaanida qarannimada kenya ayaa ugu dambeyn ku baaqday in dagaalka deg deg loo joojiyo isla markaasina xaaladda caadiga lagu soo celiyo dagaalka ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof oo isugu jira dadkii dagaalamaya iyo dad shacab ahi calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid